magacyada especially bariyahan markaan aan ciyaaraha daawanayay ee ciyaartoyda galmudug ee ka yimid waxaan ka maqlaayay magacyo aanan hore loogu ogeyn al-zakhraawi munye ايكر معو او بلانيو جبلاني يغا نفتكود مغعياس وتا معناه هذا waxay tahay tan waxay dalil u tahay cadeyn u tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan ilaahay ba mahad iskale oo caawa noo suurtageliyay inaan munaasabadan halkan gabagabada aan soo imaano aan u dabaal degno ayartii sida nabada ahayd noo soo gabagabowday الحمد لله ان وحان امهد علنا عيدمدا قلبك سيده بوليسكا نبت سوغيدا يا عيدنك خوغا او حقيقدي اسكا كاشدي اني سوغان امنيغا وما سنتيهن اد بان رنتين كما مهد علنا يا عيدمدا قلبك سيده واجباتك سيده غودتين وحان امهد علنا يا قناصتدا او رنتي قيب كالين مهمه كقاداتي in ay encourage gareeyaan ama dhirigeliyaan dhalinyarada ciyaartoyda oo runtii hadda bilaabay ama bilaaw u tahay ee ciyaaraha aad iyo aad yaan runtii uga mahadcelinayaa ganacsatada magacyadooda halkan ay ku yaalaan qaarna runtii aysan caawo imaanin aysan ka soo qayb gelin xafladan munaasabadan wanaagsan aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed dhalinyaraha u badnaadaan sida wanaagsan ay uga qayb galeen ayna qayb uga ahaayeen amniga iyo nidaamka xasiloonida taasoo runtii noo muujisay xaqiiqatan bisayl dulqaad iyo ilbaxnimo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta kooxaha siday u tababareen dhalinyarada iyo sida wanaagsan ay u ciyaareen oo nadiifka ah oo aanan dhibka iyo aan lahayn aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa garsoorayaasha iyagana waa u mahadcelinayaa iyo xulkii hore ee qaranka oo aan caawa xasuusanay oo aan siinay munaashaha iyo shahaada sharafka aan siinay waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta runtii waqtiga uu geliyay iyo sidoo uga shaqeeyay iyo sidoo determine u yahay inuu Soomaaliya level kale geeyo Cabdiqani waa mahadsanta aadan kaaga mahadcelinayaa shaqada wanaagsan aad umad u hayso waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir sida wanaagsan uu marti galiyay soo dhaweyntiisa iyo marti soorkiisa ama finish waa mahadsanta media sida mas'uuliyadda ku jirto oo media runtii uga qayb qaateen inay u cover gareeyaan oo sida habsami u socodka iyo sida ula socodsiinayaan shacabka hadba ciyaaraha si u socdaan aad iyo aad ayaan runtii aan idinka mahadcelinayaa waxaan leeyahay kulligiin shanta kooxood oo ka kala timid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaan leeyahay hambalyo xaqiiqatan qof walba oo ka soo qayb galay waa guuleystay waa wada guuleysanay maxaa yeelay waxaan muujinay inay muqdisho nabad tahay waxaan muujinay inaan diyaar u nahay inaan isdhex galno waxaan muujinay inaan walaalnahay runtii tartankani wuxuu ka dhigan yahay ama daawo u yahay waxyaabo badan oo negative annaga muddo dheer nagu ahaa annaga ummadeena ee Soomaaliya iyo dalkeenaba runtii waa dal wanaagsan dadkeenu waa dad wanaagsan laakiin magacyo xun yaa noo baxay oo negative ah ciyaartu waxay daawo u tahay runtii waxyaabaha la yiraahdo xag jirka dhalinyaradu inay ku mashquulaan ciyaaraha oo ay ciyaaraan oo ay ka fogaadaan wax alla wixii dhibaato u keeni kara mujtamaca ugu horreeyo xag jirnimada qabyaaladda kama sokayso xag jirnimada qabyaaladda waxyaabaha Soomaaliya meeshaan dhiga weeye oo caalamka naga reebay oo wax aad iyo aad u fool xun ah laakiin caado iyo dhaqan noo ah dhaqankaasi caadadaasna aanan shaqo ku lahayn dowladnimo iyo magaalo joog
دقن كقبيلكو ودقن مي مركا لغمة ماركتي لغمة ودي كرو أما لما نحجلين كرو أدون عصري أه أو البحة أيوه الرسو هب دولة دي إن مقدراتك وحوية هيداو حيا لأن يرد أنت يكون مشغول لها أيام وحيا بها مقدراتك ومن دوريها إن يكون مشغولان عيارها هي انترتينمنتك وها حقيقة ماشى أنت أصلا شيء ونيجاتيف أه عيارو حليهن أنت أصلا إن لم يده أو بوزيتيف أه وها وها الرياء الأولوران كرا من ماذا عيارو واستان من مو أو مجتمع أنا سأقول سكين هيا إسبرايا ولا لين هيا أي سلحق العيان وحن مرك الله يهي حنبليو جودهان جارهان وحن الله يحنبليو كوحدي كوات كالنت كوات قشي بنادر قولك بنادر أنا ضد أنا أوي دي وحي راه ذا بنادر أهيد مسا قلمود أهيد قلمود يا أهيد مسا جبل أنا أهيد وحن يراه ذا وحن أها بنادر ما هميشة أوجا وكل شيء وهميشة دي أتقول الله توي. إن كارين طلبات قال مدو يجنا وأمه دعينا يا هنتي ذلك أي مجين يا عيارته ونعكسن أو حرفده إيوه حنكو راح ذا فرصة ما ذا هيد كوع عيارين إيوه ونفتي وذا هنتي كارين طلبات سهل معها إن السوق على كارين طلبات هديه سود وادين أو عيارتي تكتير رجورو. معناه هذا واحد تهاي كارنت كواد وحبيدين مدجرتو صار كصوص وعده وايما كرتان كارنت كواد إن شاء الله واحد رجلينا صار ده صوص وعده هدول هيره هذا إيه تم بلا ونون قطه أو أنكو عيارنا إسبرتي بدي ويند أو سديتن ككون طلعتن ككون قادس مقدشو استاديوم إن أنت جنو هدول هيره هذا أو مدى الصومالي كل ملك استاديو جان إيه كصوص قريب قلان.